maanta waxaan halkan ka waxyigelinayaa bulshada ku dhaqan hareeraha degmada Galbahaar ee dhamaan ay hoos imaado chaaniska ay haystaan inay ka faa'iideystaan dhamaan weliba dadka age-ka ah waxaa loo baahan yahay in talaalka sida uu maaragtay ugu dhaqsaha badan inay ay u soo xaadiraan saas awgeed ayaga oo macnaha uu yahay qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada dadka waaweyn in ayaga oo ay ka faa'iideysan chaaniskan ilaahayna ugu keenay nawaaxiga iyo deegaanka ay ku nool yihiin degmada Galbahaar arrintaas oo ah arrin aad iyo aad u weyn waxaana wacyigelinaynaa dhammaan degmada iyo hareeraheedaba dadka ku nool inay maaragtay ay ka qayb qaataan talaalka intaas kadib waxaan kaloo wacyigelinayaa taxadarka in laga taxadaro qofka inuu u qaato nidaamka ay soo joodiyaan dhaqaatiirta degmada sida ay maaragtay ay hawsha iyo hanaanka ay wadaan waxaan maanta isugu nimid oon meeshaan u fadhinaa talaalka COVID-19 intaan oo qof ah wax yar ma ogeyn way qaateen inta kalena way u fadhiyaan waxaan u sheegaynaa dadka inay qaataan talaalkan ilaahay uu u keenay haddii ay walwali lahayeen oo dhihi lahayeen talaal haddaad heli lahaydeen cudurkaas waad ka buskoon lahaydeen hadduu yaallaa talaalkii waa yimid ilaahay baa mahaddaas iskale oo noo keenay iyo intii noo keentayna waan u mahadcelinayaa annagu waan qaadanay dadka kalena waxaan ku boorinaynaa inay qaataan hala istalaalaan leenahay talaalku waa muhiim waa daawo ilaahay noo keenay dadna ay maxaan ku raadaa tahay ay u soo dhabarjeen oo maxaan ku raadaa diyaarado soo saareen oo intaasoo qaaradood la soo mariyey inuu la soo gaara kuwa badanoo nasiib baan u yeelanayn baa si fudud yaa meel walba ugu xanuunsan coronavirus nasiibna umaysan yeelanayn inay tallaal helaan waxaan isleeyahay ciddii maanta ilaahay nasiib uga dhigay inay tallaalka uu soo gaara waxaa aboon inay istallaalaan cudurkan waa cudur dilaa waa ogtihiin intuu dunida ku dilay waa cudur halis ah haddiiba la heli karo ilaahay nasiib uu kuugu yeelay in tallaalka uu kusoo gaara waxaa muhiim ah qaybaha bulshada dhammaantood inay istallaalaan waa yahay bismillaahi raxmaani raxiim maanta waa taariikhdu 17 bisha 4 2020 waxaa isbitaalka degmada Galbahaar ka bilowday tallaalkii looga hortagayay xanuunka halista ee adduunka saameeyay ee COVID-19 tallaalkaas ayaa si sax ah uga bilowday degmada Galbahaar isbitaalkeeda gudaheeda runtii tallaalkaas uu faa'iidooyin fara badan u leh bulshada qaybaheeda kala duwan anoo ka faa'iideysanay fursadan qaaliga ah dadka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo khaasatan degmadan Galbahaar hadda aan ku sugannay saakaan ka bilownay tallaalka waxaan kaga faa'iideysanayaan u sheegaynaa dadku inay yimaadaan tallaalka tallaalka ay qaataan sida loogu talagalay u qaataan dadka shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka degmada Galbahaar ee tallaalka shaqan waxay ku jiraan heegan waxay diyaar u yihiin saacad walba oo loo baahdo haddii aan la helo tallaalka